Dunida aan ku noolnahay waxaa jira dad dhaadheer iyo weliba dad gaagaaban, Alle qofba si ayuu u abuuray. Kama hadlayno da'da dadka. Muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa 5 qof ee adduunka ugu gaagaaban. Fadlan walaal, adigoo maasan muuqaalka inoo la garay, iskuna day inaad ugu yaraan 1 qof sii gaarsiiso janaalkan. Adad u maadsan tahay. Lambar 5. Bridget Jordan waxay dhalatay 9 Juun 1989, waxay ahayd haweeneyda ugu gaaban dalka Mareykanka. Sida ku cad diiwaanka buugga dhacdooyinka caalamka, dhirirkeedu waa 69 cm. Barad waa walaalkeed ka yar, isagana dhirirkiisu waa 96 cm, taas oo ka dhigtay iyada iyo walaalkeed inay noqdaan familka ugu gaaban adduunka. Walaalahan waxay ku dhasheen xaalad aad u adag oo dhif ah oo loo yaqaano microcephalic, mana ahan mid noloshooda saameyn ku yeelata. Bridgie waxay ahayd haweeneyda ugu yar dalka Mareykanka. Waxa ay ku noolayd magaalada Santoval, iyadoo waxbarashada meel sare ka gaartay. Waxay ku raaxaysataa oo ay jeceshahay dheesha iyo farxadda. Waxa ay gashay tartamo kala duwan. Cabirka kabaha ay qaadato waa lambar 2. Lambar 4. Kajantra Taba Meegar waxa uu dhashay 4 Oktoobar 1992. Waxa uu ku dhashay Nepal. Dhirirkiisu waa 6.7 cm. Mar ayuu ahaa ninka ugu gaaban adduunka ilaa sanadkii 2011, waxaana kala wareegay Jarni Balwan oo Filibiines ah. Kajandra wuxuu aad uga soo muuqan jiray TV-yada showga, isagoo tartamo kala duwan la galay jilaayaal dunida caanka ah. Ugu dambeyn waxaa lagu qaatay jiliinkiisii aadka u wanaagsanaa. Run ahaantii uma baahnid inaad ahaato qof aad u dheer marka ay timaado kamira dhalinta riyooyinkaaga. Shaqsiga 3 ee dunida ugu gaaban waa Jarni Balwan. Wuxuu dhashay 12 Juun 1993, waa Filibiines. Waxay korriimadiisa iyo dhirirkiisaba joogsadeen isagoo jira da'da 1 sano. Dhowr bilood ka hor ayuu dhigtay xafladdiisii dhalashada 28 kuuradii kasoo wareegatay xilligii uu dhashay. Waxaa laga yaabaa inay adag tahay inaad aaminto inankan yar ayaa jira 28 sano. Wuxuu kula nool yahay nolol caadi ah familkiisa iyo saaxiibadiis. Dhaqan ahaan dadka kama duuna, oo sida aad u nooshahay oo kale ayuu u nool yahay. Kaalinta 2. Qofka dunida ugu gaaban waxaa soo gashay gabadhan oo lagu magacaabo Jyoti Amash. Waxay u dhalatay waddanka Hindiya. Dhirirkeedu waa 62 cm. Waxay dhalatay 12 Disembar 1993, marumaysanays markii lagu dhaho. Gabadhan ayaa 28 jir ah. Iyada iyo qofka kaalin 3 ku jira oo ah Jarni Balwan waa isku da'. Waxay aad uga soo muuqatay musalsala aad u badan oo Amerikaan ah, iyadoona lagu qaatay habjiliinkeeda wacan iyo dhirirkeeda. Maya, gaabnideeda. Qofka dunida ugu gaaban ahna shaqsiga ugu dambeeya ee aan muuqaalkeena maanta ku soo qaadan doono waa Jandara Bahandara. Wuxuu dhashay 1939, waa Napoli. Wuxuu haystaa bilada ninka ugu gaaban adduunka. Dhirirkiisu waa 54 cm. Miisaankiisu waa 15 kg. Waa 75 sano jir. Wuxuu ku caanbaxay inuu yahay ninka ugu gaaban adduunka. Wuxuu safaro ku maray meelo kala duwan oo caalamka ah ilaa ay kulmaan Sultan Kosin oo ah ninka ugu dheer adduunka. Sawirka ku muuqda dabcan waa sawir aad cajiib u ah, maadaama ay kulmeen shaqsiga ugu gaaban dunida iyo weliba shaqsiga ugu dheer adduunka.